waxa maanta kormeer ku tagay deegaanada gobadle iyo daru salaam gudiga qiimeynta iyo kormeerka maamulka gobolka banaadir oo horkacay gudoomiyaha gudiga ahna gudoomiyaha ku xigeenka maamulka gobolka banaadir maxamed axmed diri yabo oo weheliyo xogeyaha guud ee maamulka gobolka faisal araale afrax si ay u qiimeeyaan hawlaha shaqo ee maamulka bulshadu hayo kormeerka ayaa gudigu waxa uu ka bilaabay deegaanka gobolle waxaan halkaas ku soo dhaweeyay gudoomiyaha deegaanka Cabdullaahi Nuur Maxamuud gudiga ayaa warbixin kooban ka dhigaystay masuuliyiinta maamulka deegaanka gudoomiyaha deegaanka gobolle Cabdullaahi Nuur Maxamuud ayaa gudiga kaga mahadaliyay booqashada iyo qiimeynta ay ugu yimaadeen maanta waxaad joogtiin deegaanka gobolle waa deegaan nabad ah waa deegaan dalxiis ah waa deegaan horumarkiisa sida aad u jeedaan baa oo kor u socdo marba mar ka dambeeyo waxaad maanta ku soo dhawaataan gubadley oo shala meeshii joogtaan joogin maantana aad kormeer ku timideen anaguna waa idinku soo dhaweyneynaa mar walbana waxaan rajaynaynaa maamulka gobolka banaadir inuu halkan imaashadeeda u soo xiisi doono insha allah ilaah idinkiis anaguna waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa imaashada ay noo yimideen ay nu soo booqdeen kormeerkii degmooyinka lagu marayay inuu maantayna soo gaaray anaad noogu timideen wadada dheer ee soo marteena dhamaantiin iyo socodka aad soo bixiseen ee juhdigan waa idinkaga mahadcelinaynaa gudiga ayaa sidoo kale tagay deegaanka Daru Salaam halkaasii oo ay kula kulmeen maamulka deegaanka gudoomiyaha deegaanka Daru Salaam Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud iyo xogeyaha gobolka ayaa ka warbixiyay kulanka gudiga iyo maamulka deegaanka Daru Salaam ay yeesheen waxa maanta farxad weyn ah inay soo booqdeen shaqo noogu yimaadeen gudiga kormeerka oo hoggaaminayo gudoomiyaha xeenka amniga siyaasadda gudigaas uu ku hurgalayay hab socodka qaabka uu socoto shaqada iyo bulshada sida maaragtay amnigeeda looga shaqeynayo marka waxaan leenahay gudiga aad u maasiin waxaan soo tusnay meelo badan shir xasaasi aan wada galnay oo ku saabsan amniga iyo horumarinta iyo sidii maarkin loo horumarin lahaa nadaafadda iyo amniga marka gudigiya marka kusoo dhaweynaa deegaanka waxaan leenahay marka aad iyo aad u maasiin gudiga shaqadan mar walba sii socon doonta insha allah taala billahi kariim ayaan waxaan bilownay kormeerkaas haddana waxaan ku sugannahay deegaanka Daru Salaam oo runtii ah meel soo kabasho fiican iyo howlo badan ay ka jiraan oo runtii aan ka wareysanay ayaga dhexdooda hadday tahay iyo wada shaqayntooda iyo wada shaqaynta ay la leeyihiin hay'adaha amniga intaba waxaan leenahay shaqadii waad ogtiin meelaha biyadeyska ah inaad maaragtay wax ka qabataan oo aad roondada bilowdaan oo aad maaragtay daqli aruurin hadday tahay iyo wax kastaba hadday tahay inaad maaragtay shaqadaas laba laabtaan wixii xagga gobolka banaadir jiro oo ay ka mid tahay dadka maaragtay gudoomiyaha waaxeedyada iyo wixii kaleba ayagana wixii gobolka banaadir xaggooda jirana waa lasoo dhammaystirayaa gudoomiyaha gudiga ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka banaadir dhinacyada amniga iyo siyaasadda maxamed axmed diri yabo ayaa sheegay in qiimeynta degmooyinka laga sameeyey gudigu uu dhowaan soo bandhigi doono si loo kala ogaado heerarka degmooyinka ay u kala horeeyaan waxaan maraynaa hadda gabangabadii shaqooyinkaas aan maalmihii lasoo dhaafayna bilihii lasoo dhaafay waxaana mar dhow soo bixi doonaa hadduu ilaahay yiraahdo report dhammaystiran oo guddiga maaragta shaqooyinkii uu soo hayay ah meeshaas marka waxaan rajaynaynaa in maaragta degmooyin badan ay kor aadi doonaan degmooyin badanna ay hoos aadi doonaan hadduu ilaahay yiraahdo waxaan ka wadaa kor iyo hoos ma jirto dad shaqo haya oo isku mida qofna waa fiican yahay qof waa meel xad qofna waa liita sidaasay noqon doonaan marka kormeer ma ahan inta la iska aaday la iska soo laabtay war iska ahaa juhdiga intaas leeg ma bixinayno haddayse wax ka soo baxayn marka waxaan rabaa inaan kula dardaarmo degmooyinka aan soo marnay iyo kuwa maanta aan joognaba wixii lagala hadlay oo gudigu ay kala hadleen inay qabtaan har iyo hameen ay ka shaqeeyaan bulshadana loogu adeego maaragta si rasmi Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho ku dooro xirmada billaha unlimited-ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1-4 gees